Qasabku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha laga sameeyo sonkorta, dadka qaarna waxay u isticmaalaan keligii inay cunaan. Xiligan waxa uu ka baxaa meelo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Shabeelle. Kacbashadiisu lama mid ahan khudaarta kale ee laga beero gobolka iyo meelaha kale ee dalka. Xilliga kuleelka ma la helo biyo kaafiya oo ay beeraleydu ka helaan webiga, balse waxa ay ku waraabiyaan matoor iyo waxa la midka ah, sida uu ii sheegay Saleemaan Cabdulle Cabdi. Beeraha hadda waxaa lagu qabtaa macnaha siimo waa beerahi waa iska go'een bii la-aana ka dhacday. Qasabka xitaa meel siimo ka baxooda macnaha intii macnaha guryaha joojoogo lahaa ilmaha garoor usoo raadiy. Wallaahi dhibaatooyin oo xagga oo macnaha oo beeraha naga haysta waay marar qaarkeed bii la-aana iska jirto. Qasabka qaarkiis hadda waxaa lagu waraabiyey matooraa lagu waraabiyey qarashaa lagu bixiyey. Qarashka qaarkiis xitaa macnaha weli macnaha markii asaga oo lacagtaas oo keeno aa la dhiibi waaya deynaa lagu waraabiyey. Bii deynaa lagu waraabiyey oo matoor ah. Bii la'aantaasaa jirto ee macnaha ma aragta haddana macnaha yuuraay xitaa deynaan kusoo qaadanaa dhibaatadaasaa nahaysata haddii aan nahay beeraley. Waxaa laga keenay ee macnaha gobolka Shabeellaha Dhexe uga baxay gaar ahaan tuulada Bayaxaw. Waxaa soo qaaday dameeraa soo qaaday. Dameerkii xitaa waxaa dhibaatooyin ay meesha ay unaga haysaa qolo oo macnaha ma aragta bariis oo macnaha ma aragta oo meesha ku waxayso ayaa bariiskii biyaha meesha kusoo suurto biyaha. Mararka qaarkeed waxaan kasoo wareegnaa ee birimaan kasoo wareegnaa. Maalinta sabtiga waa ay kaga duwan tahay maalmaha kale. Waa maalinta uu sheegay inay qasabka u helaan suuq wanaagsan. Ugu yaraan waxaa la iibiyaa saddex qayb waay. Qayb waxaa la iibiyaa 3,000, qayb 4,000, qayb 5,000, qayb 2,000 macnaha 5,000 saasay ay kala yihiin. Wallaahi gobol keligiis kuma aka maalmaha oo sabtiga maanta oo kale iyo macnaha iyo axaddii oo kale. Dad oo waxaa noo yimaada oo safari ah wixii Ilaahay noo soo calfaan keenna anagana waa dhaqaaleynaa. Haddii aan nahay macnaha ganacsatada oo macnaha dad haddana sii iibinayo waa sii dhaqaaleynaa, hal xabo waxaasaan ugu sii darnaa. Kuukaay waxa uu ka mid yahay dadka dhoofiya khudurada uu qasabka ku jiro. Waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin qiimaha halka Jowhar lagu iibiyo iyo meelaha kale. Maya waa halka kaliya oon ka dhiibno waay. Hadda beero badanaan ka sameynay halkan. Waxaan ka dhiibnay liin, waxaan ka dhiibnay cambo, zaytuun, qumbo, qasab. Tacab yaryaroo dhulkaas aan ku beernay si wanaagsan u baxa shayga halkan ka baxo, xaggaasna waa ka baxaa. Waana maaragtay maxaa ilaa waxyaabo badan waa laga maarmi xataa oo halkan aan laga qaadi jiri markoo xaggaas waa looga maarmi, sida ansalaatadoo kale, koostadoo kale, kulli waxaas oo dhan waa tacabkan. Waa tacabka ayagaa looga daydaa, halkan baa laga arkaa, kadibna waa la socodsadaa. Waxaan rabnaa la leeyahay noocaasiito noo soo dhiiba. Briiskoo kale waa dhiibnaa, qasabka waa dhiibnaa, looska waa dhiibnaa, diirta waa dhiibnaa, subaga waa dhiibnaa, saliid macsalada waa dhiibnaa. Waa ka hadda jawaankan u jeeda lambarka iyo magaca ku qoran yahay waxa weeye magaciisi haddeer in la jarjaro ayaan ku rasaynaynaa. Loor ahaan baa loo qaadayaa, bacdama abuur ahaan laga rabo waxaa loo goynaa sida abuurka. Gabalgabal baa laga dhigayaa marka halkaasitaa dhulka sida looga tacbano waa barteen. Dad markooda hore oo koonfurtan ka tegi waa oo haddana xaggaas degano tacabka yaqaano. Maasha allah waa adigu qasabku wiil kan hadda inta ka baxo mid ka wanaagsana xagga ka baxay biyo leh asoo ceel lagu waraabiyey. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.